qaar ka mid ah beeraleyda Garissa oo kulan isugu yimid ayaa sheegay in aysan jirin wax looga qabtay beeraleyda isla markaana aysan ogeyn siyaasiyiinta magaalada Garissa dhibaatada faraha ka sii baxaysa ee beeraleyda Garissa waxaana soo wadnaa ayay yiraahdeen mudaharaad weyn si wax looga qabto biyaha ka yimaada biyo xireenada waaweyn ee dalka kuurina waan iibsanay tagay naga iibsanay kuuraha tartiib lacagta ay nasiin bay raadsan hayaa looma soo jeedaano beeraley wixii gaare duqa ka warramay professor abdu waa ka warramay cumar daawud waa ka warramay dhagoweyna waa ka warramay what is the next maxaan qabanna maxaan qabsan karnaa waxaan yeeli karnaa magaalada afarteeda kano inaan blok dhigno inaan magaalada wax soo galayna jirin wax ka baxayna jirin dayaarad soo degayna jirin bo dadka dayaarad soo degay xagka ku haraano waay dadkii shalay soo doortay haddii ay kuuraha naga gadanin oo meesha ay ku tala galsaneen way noo imaan lahayeen egan waxaan in yeeli karnaa oo keliya waxaa waaya dad fara badan maale beeraleyda cabdimuxuul professor cabdi muxuu sheegay sagaal kun iyo muxuu sheegay sagaal kun iyo intaas oo qof oo ku noolad beera qoys yaa beer ku noolad dadkaa beeraha raashin ka soo gurto dad baa ka qaadaa oo ka dalaala dad bay usii geeyaan soo taamistriida taamistriida markaas intaasoo ruuxaas oo kuli mira anaa ka qaadani ani dalaal baan kasii noqoni suuqaan geyni gabdhaha sii gataan oo ilmo iskuul ogala baxaan wixii o dhan aawo waa dhammaatay waxaa keli aan ku banaanbaxaynaa oon u sheegaynaa dowladda ruutu dowladda ruutu aan u sheegaynaa action inuu qaado biyaha nagula laayay biyahaas kandirumayo maxay aan kii kale biyaha nagala xiro biyaha nagala xiro webigan weligiis uu imaan jiray ilaa 1961 intaan aqlina biyaha imaan jirna waan beeran jirna waa ku noolaan jirnay hadda biyaha socdaan hataa nolol male waxaa keli ku baxa waa madeenge nimiyahu madeenge baan khaati ka taagnay haddana biyaa noogu darsameen waan hahadlaynaa aawii muslim haddaan ilaahay barno hadii ducadaan lama aqbalay hadda ducadaan khatar lama aqbalay haddii aan soomaali nahay ree gaarisna aan nahay wasiir aan leenaho m c a iska dhaaf aan leenaho muxuu ahaa kii muxuu ahaa midka maxaadaa governor maadaa governor governor aan leenaho awa governor waa tribolis governor qabiil qabiil baan u doonnaa dad qabiil qabiil aan u doonnaa iyo lacag waxba kuma qabanay haddaan hal yeel lehen oo dhihilan maanta yaana anfici dubal calcami aan dooranno ku diga anago as a muslim as a muslim aan ku dooran lahayn wax buu qaban lahaa waxaa kaloo jira walaalayaaloo muslim baan nahay nabi maxamed baa noola soo diray ilaahay noo soo diray jibriil baa loo soo dhibay diintan waa keene waxaa xaqiiq ah maalin maanta aan ahayn yaa lagu dhidiraa maali hada alkitaabi laa yuqaadiru sagiilata walaa kabiirata ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadimu rabbuka axadan maan maalin aan ahayn bay nimankaasi fikr yeeshalaayni doonaan waanay ogyihiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay ninkii ummadda madax u noqdo oo ganjeel ka herto ilaahay baa ganjeelka aakhira ka xirani ganjeelka aakhira yaa ilaahay ka xiranaya haddii nimankan annaga aan isqaanoon dhaqaanoon magaaladan aan badow saarno way imaanayan maxaa jirtay baa nala dhihi haddii aan kuurax ka gadanina beerahaasi unbay noqon doonaan xilligan beer ma jirto oo dhulka waa tagay madeenka keli hasoo dhan webiga waa gebidume khalaas boorabi waan ka imaadana sida cumar daawud sheegay beertanna waa ka kac wixiin waa guraay waa dhintay daraadnin baan ka soo saarnay dhegaha wuu beele afku ababaabayuu ka dhihi wuu dhega beele soo webiganaa soo qaaday meel uga soo dhay ma naqaano dabaal buuqaana geedka qabso geedka qabso geedka qabso geedka korkiisa dhan waa jarxi dumar baa noo soo sheegay xerig baan u tuurnay xerig inaan kuwa dabaal gelina xerig u tuurnay waa soo jiidnay waa keennay ninkii mahadlay waxay noqota cunta in la siiyo war nimiyahow sidan dhaqan ma aha adduunku dhaqan ka socdo sidaan maa annaga waxaa la dilay waxaa waaye ree hebel beertan hebel ya biyo mareen ree hebel baa sidane waxaas aan ka baxno beeraley ha isku xirato beeraley maandhamaano ha qaado beeraley guri kasta ha gongaso guriga wasiir ha tagto guriga m b ha tagto kan m c a ha tagto ruto ha u qayleen ruto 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 aa jahaabba bahalaha naga xiro wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh mar haddii aad caddaysay in kuurihii aad gadateen waa maxay waxa aad ka filaysay siyaasi waxaan ka filaya male waa af soomaali waa babl stok waa af soomaali i am sure dadka lacagta ay bixiyeen waa lacag fara badan ay kuura ku gateen waa runta dhaarsiin annakaana yeelne waxaa jirtaa meesha in laga hadlay laba maada jemanka wuxuu yidhi aan diin akhrisanno oo bal diin ilaahay aan farinno waa biyaha waa dhumayaan dadka cumarna wuxuu ku xujisay wuxuu yidhi dadka baana siyaasiga ah inay irmaasi na gaarsiiyaan waay oo bal irmaan ay noo celiyaan waa runtiis irmaan buu jiri jiray laakiin waxaan u sheegay
عمر dad jimaana siyaasu go'an dooran inay siyaasay balan gaareen go'an gaareen oo idhan ila shanta sano yaan la arkin oo mise beeray haato mise kalbim ka haato meel wax u toosu aanayn ay ka dhumanay dad waan go'an hadda imaada awl ma si jiri jirin oo go'an hadda imaada waxa way nin maana siyaasi ama beeray hadda baato ama wax kale haato inuu arkin baa go'an lagu gaaray ku gaaray taas ayada xagga naga dhigtay injin tagya awal ma tagya beer tagta khasaaro aan adigu ku egway diinka in ilaahay nagu fakiyo buu ogiyo wax kaloo rajacan ka qabna ma jiro midda labaad annaga beeraha markii godadka la qoday baa dhibka noo imaaday markaan ay tufo annaga beeraha bilownay waxaan ka sii hal sana oo 13 inoo members ay bilcanka guursadeen oo ay reerka yeesheen ilmi oo iskuulkii hadda fogayay yaa rabri in la furaa la jooga rabri caami oo duqoween oo meelo kale tagay aan lahayn hadda beeri hadda qaribeen baabooyin tiir iska taga la dhaho faafilinta biyo ku shubta cidii maal cadiibo yaa la taagan yahay godadkan la qoday meeshan dhaam meesha dhib aan la koobi karin bay beeralaydu keenay waxaa laga bixinay maaha marka ani beeralayda laba maado baa mid ay inay yeeshay inay diinka la akhriso diinka lagu fakado oo ilaahay la baryo ilaahay meesha si naga yeelo ilaahay la baryo in laiskaga tago shaqo kale meelaha laga raadsado ma ogiya wax hadda beeralaya isku sii dabarjibasa beer damba fala waa laga rajabay si kastaba ha ahaatee xaaladda beeralayda Garissa ayaa ah mid soo jiitamaysay waqti badan iyagoo ka cabanaya biyaha laga soo daayo biyo xireenada waaweyn ee dalka waxayna sheegeen in ay siyaasiyiinta ismaamulka Garissa aysan u diyaarsanayn wax ka qabadka dhibaatooyinkaasi.